الفريس ورئيسي ما دام مدو أي أن كل مغنى ينفصح رمضان كي لو كلا مغنى وربحين بود ليسكو ورئيستي أيو أبضنا عقول رئيس حالة عاف ماد قدوميه قلها مدنى عبد حاش عبد الله وهذا هو مغنى دلك كينيا isagana oo ka yimid gudoomiye ku xigeenka kowaad mudane abshir warbixintu ka bixiyana muddo warbixin xaalad is caafimaad aad u rajo fiican tahay wanaagsan yahay caafimaadkiisuna aad u sarreeyo baaritaano guud oo lagu sameeyayna ay kullu noqdeen rajo fiican geliyeen dhaqsana aan rajaynayno inuu asbuucan uu dib ugu soo laabto wadanka waxa kale oo la iska wareystay shaqooyinka hor yaala gudiyada oo gudiyada qaybtooda ay yana warbixina ka bixiyaan sharciyada hor yaala oo horay u socday asbuucan hadii la haydmo oo 28 ilaa 30 bisha waxa dhici doona waraysi dadweyne oo la sameynayaan sharcigii ismaha musu xeerka musumaasuqa la dagaalka musumaasuqa gudiga lagu madaxbanaan gudiga madaxbanaan la musumaasuqa lagu dhisi lahaa way hadda gacanta ku hayaan gudiga garsoorka ee aqalka sare waxa la sameyn doonaa aqoonis weydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubna ka socda dowladda maamulka dowlad goboleedyada dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha aqalka sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga dabadeedna dadka loo gudbiyo publica ay iyaguna public hearing loo sameeyo waxay noqonaysaa kulay qayb aad ka noqon doontaan caalamka iyo ummada soomaaliyeed inay sharciga ay xub tala ku yeeshaan ayaa gudigaasina isaguna soo jeediyey waxa ku xiga qodob kale oo laga hadlay wuxuu arrinka amniga guud oo ay ku jirto waqacadii ka dhacday maalinkii dhaweyd gudoomiyaha safarkiisii taasna warbixin uu ka bixiyey gudoomiyaha labaad mudane mawlid xuseen guhaad talaabadii hore talaabadii uu qaaday